Alhamdulillah mar walba Allah subhanahu wa ta'ala ayaa hadii iska leh maanta wa maalintii 12aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ila subhanahu wa ta'ala sunkeena ee salaadeena anaga aqbalo dhamaanteena Allahumma aamin. Videogan abaya ayaa iga soo codsatay cuntooyinka u fiican hooyada xaamilada ah ee tamarta siineyso insha Allah ayaa nila wadaagaya daawo videoga bilaab ila iyo dhamaad. In haddii aad hadda hooyo xaamil ahayn beri ayuu ku anfici doonaa insha Allah biidnillaahi kariim ka faa'iideysi wacan. Haddaa nagu cusubtahay soo dhawow, haddaa weli subscribe noo saarin fadlan subscribe noo saar, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Bismillaahi alfataaxi alcaliim wassalaatu wassalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal kusoo dhawaada Xafsa World, waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin. Waxaan idiin leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantiinan wamaadsantiin wamaadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisaa ma laa ishkurinaas laa ishkurillaah. Marka ugu horeyso waxaa rabaa inaa idiin sheego hooyada inta ay uurka qaadin waxaa fiican in ay vitaminaadkeeda dhan ay ogaato ay iska saxdo. Kadib markaas hooyadaas wax tabardaro ah iyo wax dhibaato uma imaaneyso. Talooyinka kale xigo waxaa waaye cuntooyinka u fiican. Muhiimadda waxaa waaye inaad cunto dheelitiran aad cuntid. Cuntooyinkaas oo ka kooban wax walba oo markaasid sawiradana inta uga jeedid, qasab maahan wax walba oo sawirka aad ku aragtay inaad heshid amaba cuntid, laakiin wax walba wax kale ayay leeyihiin. Marka waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala raali ka noqdo. Marka ugu horeysa, haddii aad tamar iyo energy rabtid, waxaa u baahan tahay in aad badsatid fruutyada macaanka iyo biyaha leh sida mooska, tufaaxa, qaraha, waxyaabahaasi sokor ayay leeyihiin. Sokortaas waxay ku siinayaan energy, waana sokor dabiici ah, waxay ka wanaagsan tahay sokorta kale caadiga. Marka khaasatan mooska, mooska sidoo kaleeto waxaa ku jiro potassium ayaa ku jiro, marka aadi aad ayuu jirka ugu fiican yahay. Waa inaa heshid borotiin, wax walba aa heshid. Sidoo kaleeto digirta noocyaheeda kala duwan inaad midaa rabtid markaasid ka cuntid. Sidoo kaleeto fruutka noocyihiisa kala duwan, maalintii hal xaba ama laba xaba oo kala nooc inaa cuntid, ama orange ha ahaado ama tufaax ha ahaado, waxyaabaas inaa cuntid. Sidoo kaleeto hooyada uurka leh waxaa loo baahan yahay maalintii in ka badan 5 jeer in ay wax cunto. Ma ahan inaa wax badan hal mar cuntid, wax yar inaa u cuntid, laakiin oo wada nafaqeysan sida qudaarta cagaaran, ansalaatada haddee tahay, koostada haddee tahay. Subaxdii markaa soo kacdid, waxa ugu fiican hooyada tabar siinaya iyo energy waxaa waaye mishaarida ama boorashka, qof walba siduu u yaqaano, inaa boorashkaasid karsatid, kadibna fruut ala fruutka haysatid ama fruutyada qalalan nooc ala nooca haysatid ama fresh, in aad markaasi kor uga darsatid. Kadib quraacda ugu horeysaba midaas aad ku bilaawdid. Sidoo kaleeto biyo fiicanna inaad cabtid sida jirkaaga uu u dhaqmo oo markaas nadiif u naqdo. Haddii markaas tabardaradaada ay xoog sii tahay, isku day inaad u aadid dhakhtarka sida markaasi wax oo daawo ah oo kusoo caawiso oo tabarta kuusoo celiso oo ku siiyo, kadibna wixii qudaar iyo vitamin ah inaad cuntid. Maalintii qofka bini'aadamka waxaa laga rabaa in uu hilib ama dooro ama malaay ama ukun wax un inuu cuno. Subaxdii haddii aad boorish ku quraacan karin, ukun ku quraaco. Ukuntana si fiican isaga kari, sababtoo ah ukunta maadadu ku jirto iyadoo ceeriin ah beebiga caloosha ku jiro ayay dhibaato u keenaysaa. Marka si fiican u kari. Haddaa fuurinaysid aad ha kaaga karto, haddaa aad karinaysidna ayadana dubaysidna aad ha kaaga karto. Sidoo kale dooro cuni kartaa, sidoo kale baradhaa cuni kartaa, waxyaabahaas dhan vitamin ayay ku siinayaan. Barbarooniyada kala noocnooca haddaa helaysid aad ayay u fiican yihiin, vitamin C ayaa ku jira. Vitamin C-gana wuxuu jirka ka caawinayaa maadada feerada inuu kor usoo kiciyo. Ansalaatada sidoo kaleeto, caanahana hooyada waa u muhiim inaa caano cabtid maalintii iyo habeenkii, markaas subaxdii iyo habeenkii sidaa markaasi awoodid inaa u cabtid caanaha insha Allah biidnillaahi kariim. Waa rajeynayaa inuu videogan ka faa'iideysan doontid walaashay adiga iyo hooyooyin badanba uur leh.
dhammaantiin ilaah subxaana watacaala ha idiin fududeeyo, tabarna ilaah ha idiin siiyo insha allah biidnillaahi kariim. Idinkana dadaala wax walba oo caafimaadka ku jiro ku dadaala insha allah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan waxaa idinka tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo amaana allah.